wasaaradda waxbarashada ay dahay tacliinta sare ee dawladda Jubaland ayaa maanta la wareegtay maamulka iskuulka Ganaan ee oo ka mid ah xarumaha waxbarasho ee degmada Kismaayo. Maamulka iskuulka Ganaan ayaa 18 sano waxaa gacanta ku hayay hay'ad lagu magacaabo Kafaalo, waxaana hadda wax ku barta ku dhawaad 1500 oo arday oo ka kala yimi xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. مناسبات كان دعضي حرون تا وزارة دا وحبرشة دا إده إيا تعلين تسارة إي دولة دا جوبلان أيا هياد دا كفالو وحا أي سر رسمي آه أغوري جيسي مامول كا إسكول كا غناني أو كمي دا حرومها وحبرشو إي سو سارة أغون يها ندا أغو بادان ديگان ندا دولة دا جوبلان مناسبات دا حلوري جينتا أيا وحا قوب جوغها وزير رو حلبان نكاترسان غلاها وكيلا دا مامول كا ديگما دا كسمايو وضياشا داقنكا بهذا وحبرشة دا إيا مرتي شرف كالي مامول كا هي أدا كفالو خضر عبدي غني أيا شرحي مرحلة ديه كالدوانا إي وصوم راي سكول كا غناني مددي أي غانتا كو هايين بقول أغون بانكو بلوني أغون تانو غرانا سانا وحا سابي دقال كي سوكايا كوكا بقولك أقولك همانتو هنكو فرح سنة إني مسؤولين كل دون ما أنت أيهين يجوا سكولاشيب يك على هلا يدل كديبديس ما أنت سكول كي بقولك كسو بلوضي هرو عن سو جارسيني مراحل بلن قصوا مراي مر عندي سنة إستاجا وضيع ترني مر عندي سنة كين إني أجابيه يوم براشو مناهج إنترناشنال أنت يسون وزارة دوه أيسون سامين كروكولم كان هذا عن كوشا قيني مرنا وحن سو مرني inaan masjid ka dhaxdhisno oo saad ogtiin masjid kama dhaxdhisnay wareejino oo amaanadaas qof waliba uu wareejiyo Ilaahay subxaanahu wa ta'aala oo amaanada lagu wareejiyay anaguna amaanada hadda wasiirka iyo wasaaradda ayaan ku wareejinaynaa waxaan rajaynaynaa aaminsanahayna meesh maanta uu joogo meel ka sii wanaagsan wasaaraddu inay geyn doonto mar waqti aan fogeyna arki doono iyadoo maxaa la yiraahdaa aan ku naaloonno dhammaan Jubaland maadaama maanta aan joogno inaan ku naaloon doono goobii waxbarashada ee wasaaraddu la wareegtay adeegii loogu talagalnay ay fidinayso ugaas Umar Xiiri afhayeenka salaadiinta dawladda Jubaland oo munaasabada ka hadlay ayaa xuseeyay muhiim tahay in la helo xarumo waxbarasho ay dawladda gacanta ku hayso dawladna waa ciyaarma maxay ku imaatay waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqay dawladda Jubaland miidan wareejiseen haddan amni jirin soo saasma maxaad ku wareejiseen war amniga laga shaqeeyo dawladda waxaan leeyahay oo wasiirku ugu horeeyo ummadda kuwa gashay ba haade markay gutaan waajibkooda waa la dalciyaa waa la sameeyaa nimanka say sheegayna haday yihiin oo ay iyagoo Soomaali ah oo meelna wax ku waxayna ay arintaas sameeyeen maanta dawladda ku wareejiyeen mudnaantooda ha la siiyo dawladda Jubaland baan leeyahay mudnaantooda waa in la siiyo gudoomiyaha degmada Kismaayo Umar Cabdullaahi Maxamed Farweyne ayaa madaxda hay'adda kafaalo ku amaanay sidii wacneed ay u soo hayeen maamulka iskuulka Ganaan tan iyo burburkii dawladdii dhexe ee dalka waxaa muhiim ah iskuulaadka dawladda inay ku wareegaan gacanta dawladda si aynu u helo waxbarasho jaban tayana leh waa laga maarmaan dawlad baynu nahay uu soo dhamaaday xilligii qabaligu aanu loo tiyaarba ku celiyay furihii iskuulka Ganaan noqday iyo kafaala waxaan rajaynayaa kuwa kale dhageysanayaan fariintu gaarteena inay wadadaas maraan oo bilaa shuruudo ku dhacday wasiirada wasaaradaha gargaarka iyo deegaanka oo munaasabada xilwareejinta ka hadlay ayaa ku amaanay hay'adda kafaalo sidii wacneed ay ugu soo dadaashay iskuulka waxaan leeyahay runtii waa arrin aad u qiimo badan oo naga mahadcelinayno wasaaraddu inay arrintaa ku dhiirtay hay'adda kafaalana waxaan leenahay Allaha garabkiina galo hawl fiican baad soo qabateen inaad sii wadaana waa inu ku bogaadinaynaa wasaaraddu inay la shaqeyso si gaar a ayuu ogaatana waa waxa weeye iyadana usoo jeedinaynaa iyo degmaduba inay nimankaasi sii shaqeeyaan meesha ay joogeen oo lagala shaqeeyo farxad weyn bay loo tahay Ilaahay maanta inuu na soo gaarsiiyo iyadoo dawladdu la wareegtay adeegyadii aasaasiga ahaa oo waxbarashadu ka mid ahayd hay'adaha private sector-ka ah iyo ciddii ay la shaqeeyaan ay ilo haysay in maanta gacanta wasaaradda waxbarashada ee Jubaland ay noqoto meesha ugu horeysa in la wareegta oo mas-uuliyadda qaadato anaguna markhaatiyaal goobjoogka ah inaan hanno waxaan kaloo rabaa in aan ammaan u jeediyo gruubka kafaalo oo ka soo bilaabay from IDB
iyo maanta kun iyo shan boqol oo arday iyo iskuul shaqaynaya oo adeegiisii wax kasta ha ka dhinaadee inay iswada inay wareejinayaan wasaaraduna halkaa kala wareegayso. cabdinaasir sereer maax wasiirka wasaaradda waxbarashada idaha iyo tacliinta sare ee dowladda jubbaland oo munaasabadda xil wareejinta soo xiray ayaa sheegay inay doonayaan in la helo xarumo waxbarasho oo si lacag la'aan ah ardayda ay wax ku bartaan. u mahadcelinayaa runtii kafaalo oo khadar maanta nagala joogo khadar waa maadsan tahay annaga ka wasaarad ahaan mas-uuliyadda iyo ammaanada haysa ma la wareegnay ama waxaan ku noqon doonaa dadku ceebooba ama dad lagu ammaano noqon doonaa berrita hadduu la yidhaahdo iskuulkaas sababtoo ah meesha hadda uu yaallo waxaan rabnaa in berrito maanta ninkii gaaraa maalinteeda kale sanadkan inaad ka wareysan hadduu la yidhaahdo insha allahu waa in noqoto iskuulkaas in uu noqdo sidii uu ahaan jiray hadda looga sheekeeyey iskuul moodhala ardada iyo bilicdiisa iyo intuba runtii iyo maamulkiisa intuba uu noqdo iskuul qurux badan waa ku mahadsan tihiin. waxaan soo jeedinayaa oo ka codsanayaa dadka maqli doona ee dhegeysan doona kliibkan iskuullo badan oo dowladda soomaaliya ay lahayd baa jira runtii waanu ka wada hadalnay rag fara badan oo hadda halkan fadhiya in kaleba sida uu khadar u wareejiyey iyo kafaalo iskuulaadka waxaan rabnaa gacanta dowladda in lagu soo celiyo iyadoo aan shuruud lahayn oo caqabado lahayn dabcan dadkii ka shaqaynayo ma ka shaqayni doona dadki ka shaqaynayay annagu dowladnimadu waa waxa weeyaan waa kala dambayn iyo ixtiraam ma doonayno intaan iskuul la wareegno inaan dhahno dadkii joogay orda iska taga meesha hartaan aaday dadkii joogaan ku qarabaynaynaa waan dhisaynaa waan hagaajinaynaa insha allahu biidhnillahi kariim lakiin waxaan rabnaa arrintaas inaanu ka wada shaqayno oo idinna aad maanta makhratay halka noqotaan raggiina odayaasha halkan jooga. wasaaradda waxbarashada idaha iyo tacliinta sare ee dowladda jubbaland ayaa waddo qorshe lagu horumarinayo waxbarashada guud ahaan jubbaland. xasan yuusuf maxamed shafadyare raadiyaha iyo telefishinka dowladda jubbaland kismaayo.